kulanti waxaan daawadayaan halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaana hay abdicaseel guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda soomaaliya oo sheegtay in soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ahlusunna waaljamaaca ayaa waxa ay soo saartay liiska xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa liiskaasi cusub ee xildhibaanada garabka ahlusunna waaljamaaca sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka banaadir handuqa muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan uu ku shaqayn doono qorshaha xukuumaddu u dejisay dowladda soomaaliya dhinaca kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga qaran ee soomaaliya iyo somalilan oo sheegay in hadda meel wanaagsan ay marayaan u diyaargarooga qorshahaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ayaa xaraxaraxan u socda oo ku degay qeybo ka mid ah gobolka hiiraan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba adiyo barnaamijkan ku dhaaf waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay sida hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba ayaa xaraxaraxan u socda ayaa waxa uu ku degay qeybo ka mid ah gobolka hiiraan ayaxaan ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxa uu si ba-an dhibaato ugu haya gobolka galgaduud iyo qeybo ka mid ah gobolka mudug isagoona ilaa hadda soo gaaray qeybo ka mid ah gobolka hiiraan ayaxaan raxaraxan u socda ayaa lagu arkay magaalada beledweyne agaarka kaas oo la filaya inuu kusoo duulo dhinaca degmooyinka ku yaala galgaduud oo muddooyinkii dambe aad looga hadalhayay ayaxaan ayaa ah mid raxaraxan u socda kuwa oo marna ku duulaya joog sare marna kusoo dhowaanaya saqafka hore ee guryaha taasoo dad badani shaki iyo cabsi ku abuurtay meelaha qaar magaalada ayaa laga maqlay rasaas culus oo la sheegay in lagu ridayo ayaxa si loo argagax geliyo ayaxaan ayaa shalay kusoo degay deegaanka ceel jaalle ee gobolka hiiraan iyadoona markii dambe ee dadka iska kiciyeen kadib markii ay rasaas ay ku rideen ayaxa dadka beraleyda ah ee ku nool koonfurta gobolka hiiraan ayaa waxa ay sheegayaa in beerahooda uu ku degay ayaxaas iyagoona sheegay in cabsi xooggan ay ka qabaan in dalagyada ay ka baaba-aan soomaaliya ayaa ka dilaacay ayaxii ugu ba-naa muddo 25 sanaha kadib dadka qaar ayaa waxa ay bilaabeen in ayaxa ay ka argoostaan iyagoo cunaya oo ku darsada briiska iyo cunooyinka kale qaar ka mid a deegaanada gobollada dhexe gaar ahaan magaalada cadaado ayaa maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay in laga bilaabay cunista ayaxa kadib markii magaalada iyo deegaanada ku hareereysan ay si weyn ugu badatay ayaxa inta badan qeybo ka mid ah dhulka soomaalidu degto gaar ahaan gobollada dhexe soomaaliya ayaa hadda si aada wuxuu dhibaato ugu hayaa ayaxa wixii kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan waaga keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waxaa inoo soo socda eedeen ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya u jeedisay qaar ka mid a isbitaalada ku yaala muqdisho gaar ahaan kuwa ay leeyihiin dadka ajaanibta ah balse iminka haddii aan eegno xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay soomaaliya ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka maadi maxamed guuleed khadar ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay diyaar u tahay in dadka soomaaliyeed ay qaataan taladooda islamarkaana ciddii iyaga ay rabaan ay doortaan isagoo hadalkan ka jeediyay shir lagu soo bandhigaya qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2024-ka ayaa sheegay in madaxda hadda jirta uu isagu ka mid yahay haddii ay tartamaan uu dib loo doorto ee meel wanaagsan ay geyn karaan waxa uu ku celceliyay dowladda soomaaliya inay ka go-an tahay in dalka soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka waqtiga xilhaynta uu dhammaado madaxda dowladda federaalk soomaaliya lagu toojiyey lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka oo aynu maanta daah furayno kasakow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaaran ee qorshuhu
labaatan iyo labaatan ilaa labaatan iyo labaatan iyo afar ee ku talagalka uu dhigayo waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay ee dhaqaalaha iyo duba habeynta ballaaran ee aynu ku samaynay amniga arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay waxaynu ogsoonahay maran madoon ah in duba habeynta dhaqaalaha wax badan aan ka qabanay lix iyo labaatanka wasaaradood ee jira ugu yaraan shan iyo labaatan ka mid dakhli bay ururin jireen oo ay dhexleen dhowr iyo toban shirkadood ayaa dakhli ururin jiray maanta meel baan ku soo ururnay nidaam lagu kalsoon yahay oo maaliyadeed baynu leenahay duwahabeynta dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale horumarkaan ka gaadhnay iyo halka uu maraya iyo aaminka maanta bulshada adduunku ay kalsoonida ku abuuran waxaynu ognahay warbixinaha kala duwan ee ka soo baxaya inaynu horumar weyn dhaqaalaha ka gaadhnay una baahan tahay shanta sano ee soo socda inaynu dhigno yoolkii horumarkaas mid kasii ballaaran lagu gaadhi lahaa sidoo kale arrimaha bulshada amaahata caafimaadka waxbarashada deegaanka iyo shaqo abuurka iyo shaqaalaha dib habeyntiisii waa waxqabad weyn oo ballaaran iyo amniga oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii naga horreeyey qaarkood yidhaahdeen ra-iisul wasaarayaasha qaar baa waxay yidhaahdeen kuna taliyeen soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo wax laga qabto waxaa ka dhow soomaaliya inay nuclear samayso soo ma ahayn maanta waxaynu ka marakacaynaa sanadkeenii saddexaad soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad saddex sannadood iyo saddex kun oo waxqaba hase yeeshee mudane madaxweyne ummadda soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sannadka laba kun iyo labaatan iyo shacweynaha soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sannadka laba kun iyo labaatan laba kun iyo labaatan waxaa la sugayaa ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay oo aanu ognahay iskuulladii dawladdu inay gacanta ku hayso manhajkii dhowaan la bandhigay cusbitaallo maanta aynu innagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnay ee waaweyn meel badan ka gaadhnay konton iyo toddoba sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay haddana saxeexi doona qaar kale oo kale ummadda soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed baa iskaa waa inaynu talada shacweynaha soomaaliyeed dib ugu celinaa madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay ra-iisul wasaaruhuna u yahay ummadda soomaaliyeed taladeeda inay qaadato iyagu ciddii ay rabaan ay doorato haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo shan sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno ummadda soomaaliyeed bay u taallaa haddii cid kale ay dooranayaan ummadda soomaaliyeed bay u taallaa laakiin innaga maxaa laynaga rabaa amnigii wax weyn haddaan ka qabannoo suurto gelinay maya nuclear inaanu samayno waxaa ka dhow inaanu dib u habayno amniga haddaanu suurtogelinay arrimihii bulshada wax baan ka qaban karnaa haddaanu suurtogelinay dhaqaalihii dib baanu u habaynay oo sistam iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay nagu soo dhowdahay deen cafiskii dhowaan maraykanku aa ogeydeen howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore cabur qaadnay inay hirgaleen haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah umadyahayaynaan warwerin wuxuu yidhi hadraawi rag siyaasi wada noqoy wada furay silsiladaha hadba taanu suuray yidhi anigu aan soco siyaasadda hoggaan baynu u leenay madaxweyne aynu u leenay madaxweyne wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho laba kun iyo labaatan ummad yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan tartanka xisbiyada waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka annaga xukuumad haddaan nahay madaxweynuhuna siyaasadda inagu hoggaaminaya wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay intasa sharciyeedkii inaga gudbay baynu ku ururinay annaga halkee loo socdaa dadka leh annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayo golaha shacbigaa noo gudbin golihii shacbigu waa ka dooday warwarka iska daaya waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo waxaan idin xasuusinayaa lixdankii haldoorkii hargeysa wuu hadhay laba qof oo midna beelaha laga tirada badan yahay ah midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin hargeysa ah ayaa ka soo baxay beelaha yaryar waxa ay ugu badinaysaa hal qof iyo hal waa arki doontaan haddii aan dareen ka qabno dhugoogoliga wax badan baan saxayaa maanta nin baan sheekaysano warbaha halkan maxaa ugu xisaan baan ku yihi
wuxuu yiri niyaha duwo baligi baa laga guuray oo aad ka cabanayseeno mano bali baa loo socday war waxa waxba kama jiraan waxa uu suurtagelinayaa in talada soomaaliyeed ay dadku yeeshaan annaguna haddaan nahay xaq u leenahay inaanu sharixi karno ka qayb geli karna tartanka talada soomaalidu ay iska leedahay marka aynu ka shaqayno in aynu ka wada shaqayno haddaan suurtagelinay qorshihii qaranka haddaan suurtagelinay amnigii dhammaanteen innagoo isku dhan cir taraare rag waa tori karaa taake labadeeda 2020 in dadka soomaaliyeed doorasho u dareeraan soo ballani nooma aha wa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaba dhinaca kale isla madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir anaduqa muqdisho mudane cumar maxamuud cumar finish ka oo ballan qaaday in maamul ahaan uu ka shaqayn doono qorshahaasi ay xukuumaddu dejisay xukuumadda wasaaradda xukuumadda golaha wasiirada mudanayaasha labada aqal baada saxaafadda mas-uuliyiinta kale gudisan ee maantay madashaan bandhiga qaran dagaal soo qayb galay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalayaal mudanayaal iyo barwooyin xukuumadda federaalka ah wasaaraddeeda qorsheynta wasiirka wasaaradda howlwadeenada dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa qorshaha wanaagsan ee maantay ee halkan noogu soo bandhigay runtii waxay caddaynaysaa dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed inuu leeyahay xukuumad u maqan ka shaqaynaysa danaha ummadda danaha dalka waxay caddaynaysaa inuu leeyahay wasaarad waajibaadkeeda shaqo gudanaysa ka fikiraysa mustaqbalka dhow ee dalka runtii dad badan oo soomaaliyeed ayaa baraarugaya marka ay arkaan ama akhristaan boogga aan intay ka fiiriyey ee hortiinayaada maanta runtii in qorshe aan leenahay hiigsi aan leenahay meesha aan u socono aan muujino waddada aan marayno aan muujino qaabka aan ku gaarayno aan muujino waa waxa ugu hagaagsan ugu haboon ee dowladdeena maanta wasaaraddeeda qorshaynta ay soo bandhigtay ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahda aman yamshii sawiyan calaa siraati mustaqiim aayaddaas qur-aanka ah oo suura tabaarak ah ayaa si toosa uga hadlaysa yacni inay lagama maarmaan tahay marka nadaam dowladnimo arrimo laga shaqaynayo in qorshe la leeyahy tani marka waxay waafaqday aayaddaas qur-aanka ah ayaan dhihi lahaa oo runtii aan meel ka aadin ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa sida loo tilmaamay u raaca bulshadeenna gaarsiiya hiigsiga halkaas ku qoran aniga shaqsi ahaan anigoo ku hadlayaa maamulka gobolka banaadir waxaan halkan ka muujinayaa inaan committed ku nahay la socono xukuumaddeenna kalana shaqaynayno haddii ale kalana shaqayn doono doorka looga aadanay dhabahaantii markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan kadibna aada u gudan kartaa si hubba waa uga mahadcelinaynaa wasaaradda iyo gudaan xukuumaddaba sida quruxda badan oo ay nagu soo bandhigeen qorshaha shanta sane ee soo socda waa rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan noqono kuwa ku guulaysta oo ka miro dhaliya qorshahaas kaalinteennana ma gali doono haddii aan la idmo
balse waxaan filaynaa sida loogu talagalay iyo si ka fiican inaan soo bandhigno. Qorshaha waxaa ka mid ah dibuliska dalka ayaa ka mid ah qorshaha horumarineed waaye. Waxaad ogtihiin muddadii hadda anaga ay joognay inaan inti karaan keena aan qabanay ay ka mid tahay wadooyin la dhisay, kuwa hadda aan dhagax dhigno ay socdo, iyo kuwa la dhiso doono. Waxay ka mid yihiin qorshaha halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo feer socda ayaa waxyaaba aan qabana ka mid a ama aan qaban doona daaleedmo, taas waxay ka mid tahay bilicda magaalada, goobihii taariikhiga oo la soo celiyey oo aad ogtihiin inaan xaray ka jirna anay madaxweynaha jamhuuriyadda, yacnii goobo cadowgu dumiyey oo aan annagu contribution aan ku dhisanay dib aan u dhisanay oo shalay aan xariga ka jirayna degmada Hodan, marna aan ka jiri doona degmada Howlwadeeg. Sidoo kale waxaa jira dhisbooyin badan oo socda xarumaha maamulka gobolka Banaadir qaybahaysa kala duwan, oo ay kow ka tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo yacni aad ogtihiin hoolkii City Hallka inuu ka dhacay qaraxii oo ku dhintay Allah u naxariistay guddoomihii hore gobolka Banaadir. Hoolkaas gebagabanoo maraya dhisitaankiisa dib aan u dhisanay. Waxaa sidoo kale meel dhexe noo maraysa guud ahaan dib u dayactirka xarunta maamulka gobolka Banaadir, taasina waxay qayb ka tahay qorshe aad soo bandhigteen. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waaga keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Waxaa inoo soo socda qodobay ka mid yihiin maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ku dhawaaqay xildhibaanada liiska cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug uga mid noqon doona, balse imika diyaarayno. Sida wararkeena aad ku daawanayseenba, guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in hadda meel wanaagsan ay wax meel u marayaan. Guddiga qaran ee u qaabilsan dowladda Soomaaliya wadahadalada ee kula jirta Soomaaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo inay la furaan Soomaaliland saddex sano kadib oo ay jirto dowladda oo madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jaangal oo u hadlaya guddiga qaran ee dowladda Soomaaliya uga wakiilka wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar garoobeen, balse sugayaan oo keliya dhinaca Soomaaliland iyo guddiga wadahadallada uga qaybgeli lahaa. Mudane Jaangali ayaa sheegay in tan markii la magacaabay guddigan ay wadeen xog ururin iyo kulamo ay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka si ay u helaan xog ku saabsan aragtida shacabka ay ka qabaan wadahadallada, ugu dambeyntiina kulamadaasi uu soo dhammaaday. Annagu dhankeena diyaar ayaan u nahay wixii xog ururin iyo cilmibaaris ah waan soo dhammaynay, keliya waxaa sugaynaa waa dhinaca Soomaaliland in lasoo magacaabo xubnihii wadahadalka ku matali lahaa, ayuu yiri xildhibaan Jaangali oo ka tirsan guddigani. Wuxuu gaashaanka ku dhuftay dooda dhinaca Soomaaliland ee ah in guddiga wadahadalka qaybta ka noqonaya lagu soo dari karo xubno kasoo jeeda deegaanada Soomaaliland, isagoo yiri waxaa muhiim ah qadiyadda laga wada hadlayo ee muhiim ma ahan shaqsiga labada dhinac u matalaya wadahadalada Soomaaliland uma soo xuli karto dowladda Soomaaliya guddi wadahadal u matalaya, dhinaca kalena Soomaaliya uma xuli karto Soomaaliland guddi u matalaya wadahadalada, ayuu yiri Jaangali. Soomaaliland ayaa mar hore sheegtay inaysan wadahadal la furi doonin dowladda Soomaaliya, oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeysay in muddadii ee jirtay ee qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah horumarka iyo jiritaanka Soomaaliland. Waaga keen daawadayaal, haddaan iminka eegno sida wararkeenna iyo barnaamijyada aan ku daawanayseenba, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay eed kulan u jeedisay qaar ka mid ah isbitaalada madaxa bannaan ee aan dowladda hoos imaan ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay gacanta ku hayaan wadamada ajaanibta. Si gaara waxay u xustay way isbitaalka Masaarida ee ku yaala Muqdisho in shaqaalaha isbitaaladaasi ka shaqeeya inay ku xadgudbaan dhaqaatiirta ajaanibta ee ka howlgala isbitaaladaasi. Dhinaca kalena waxay ammaantay howlaha isbitaaladaasi ee muddadii burburka ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed.
wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fuusi Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalada gaarka loo leeyahay qaarkood ee shaqaalaha ka shaqeeya ee la kulmaan xadgudubyo ee kala kulmaan dhaqaatiirta ajaanibta ay ka howlgashay isbitaaladaasi. Fuusi Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in dalka uu dhowaan ka baxsaday nin ajnabi ah oo dharbaaxay gabar Soomaaliyeed. Ninkaas ayaa waxay wasiiradu sheegtay inuu ka mid ah dhaqaatiirta isbitaalka Masaarida, una dhashay dalkaasi Masar, hase yeeshee maalin cad uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Geesa kale, ninkaas ayaa wasaaradu waxay sheegtay in la xiray markii uu dharbaaxay gabadha, hase ahaatee damiin lagu sii daa, sidaasna uu dalka uga baxsaday. Midaan idiin sheegaya isbitaal Masaari ay joogtay aan dhaweyd shaqaalihii lacagaa loo diiday, agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka, agaasimaha kaleoo health systemka aad tegay, nin dhakhtar oo Masaariya gabar Soomaaliyeed dharbaaxda ku rogay. Anaga dibaddaan jiray, waa la tegay, waxaa la ninkaasi uusan bixin. Sababtoo haddaan annaga ciqaabin dadkeen aan annaga aanan protect garaynin waa ceeb kale u taalla ee wasaaradda. Ninkii dadaa damiintay diyaaraddu maalin atraac daraadaan ku lahaa agaasimaha, ninkaas hadduu cagaha mar dambe soo dhigo diyaaraddaa lagu celinaya. Geesa kale, wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in isbitaalada gaarka loo leeyahay dalka ka jira ay xilli adag dalka ka soo howlgalayeen wax badanna ay ka buuxiyeen kaalinta adeega caafimaadka ee loo baahnaa. Marka private-ka waa ku mahadsan yihiin private badanoo fiicana jiro waddanka, markaysan dowladda shaqaynayn oo ma wada daleecaynayno, mana aha xaq qofka in laga abaalmaro, laakiin private waxaa jira hal qof siiyey 5 daawo oo antibiyootik in one go, ilaahay idinku dhaasho qofkaas qofka ma dilay mise waxba u taray. Dadaa la qalay oo aan cudurkii qabin rafaadaa jira. Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ka codsatay inay ansixiyaan sharciga mihnadayaasha caafimaadka ay ku jiraan qodobo xakameyn kara sida dhaqaatiirta caafimaadka ajaanibta ee dalka ugu howlgeli karaan. Haddaadan sharciyad haysan, ma garaaci karta irdaha qaarkood? Amar waa soo saarnay, habraacaan u sameynay 11 qodob waa qaybinay. Qaarkood waa noo yimaadeen, laakiin qaar inta badan dad isku halaynayaan filaya ma noo imaanin, laakiin sharciga markii uu dhaqan galo waa laga soo xiray. Cid ii soo dacwoon kartana ma jirto, sababta waxaan leeyahay sharcigaana ku qabtay articlekan. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan, buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maan. Wagaagan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii dambe ee barnaamijka diiradda Shabeelle. Iminka diyaar igno, maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa waxa ay soo bandhigeen liiska cusub ee xildhibaanada uga mid noqonaya baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo maamulka Galmudug. Maanta ayaa waxa ay shaaciyeen qaar ka mid ah xildhibaanada, kuwa oo gaaraya 20 xildhibaan oo ay wada hadal ay dhowaan ay wada galeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Isku afgarteen in xildhibaanada garabka Ahlu Sunna ka imaanaya inay noqdaan 20 xildhibaan. Maanta ayaa qoraal ka soo baxay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxaa lagu shaaciyay qaarkan 20-kaas xildhibaan. Hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa waxa ay shaaciyeen liiska 20 xubnood wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ka siisay baarlamaanka cusub ee loo xulayo dowlad goboleedka Galmudugga. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda ee Galmudug, Shaan Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu soo bandhigay magacyada 20 xubnood ka soo galaya baarlamaanka Galmudug dhinaca Ahlu Sunna iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Xildhibaanadan ayaa intooda badan waxa ay yihiin xildhibaanadii horey Ahlu Sunna uga qaybta ahaa maamulkii waqtigiisu dhammaaday ee Galmudugga. Ahlu Sunna ay hadda waxay u muuqataa in ay kasoo dabacday mowqifkii hore ahaa in ilaa 30 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka maamulka Galmudugga. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle, wixii ku soo kordho arrimahan xulista xildhibaanada maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ay u soo xushay inay uga qayb noqdaan baarlamaanka labaad ee Galmudug waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijkeena diiradda Shabeelle, annagoo qaar ka mid ah xildhibaanadaasi aan la xiriiri doono hadduu alla idmo, isla markaana aragtidooda iyo sida u arkaan aan weydiin doono.
udahan waqtiga naga ilaaday barnaamijka ugiis intaas ayaan jacayna ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada shabeelle waan uga abdii asal guuleeda hadii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV. Thank you.